waa la ogyahay wixii gobolada dhex ka dhacay qabaayil badan oo Soomaaliyeed ay la diriireen oo dhigoodii laay oo dhigoodii daadsheen qaarna waa ka adkaadeen qaarna iyaga ka adkaadeen qabaayilkii Soomaalida dhigoodii banaysteen ayaga dhigoodii dhexdooda banaysto ayaga islaay haddii raysi koobi laba joogin oo odayaashoodii jabhadeed isku maqan yihiin wali waa uu oomay in dhig hadba meel ka soo dhumay taglihay inay dagaalkii meesha ka bilaabanay rabaan waagu hore bidcay yar yar ay bilaabeen bidci bilaabeen waxa la lahaa waa niman تسبحوا اسكا وتا اورادو اسكا وتا حضرادو اسكا وتا مولودكود اسكا مشغول سيهن ساسا لي جيري او وخي لي شيغاي باكو دي غعبيلا نوقدي قوارج وا قف ولبا او بدع غلا او بدعوباهي ماركا او دنبايدا قترو كو دنبايا وليبا وخي كو دنبايا ددك مسلم كو لايو وبادا اسكا فيرش وو قوارج وا ماركا دم قف محيالي نيمان كان ايدو بدعير كو جيرا aya waagi dambe waxa la arkay iyagoo khawaarijti la joogo khawaarijti ku dhinaca saxaabada nabiga laynaa ya cali sallatu wasalam ninka la yiraahdo abu qilaaba wa tabi'i aymadi tabi'iintu kamidiyah hada la yaab laha laga haya wuxuu yiri mabtada qawmun bid'atan illa istahallu as-sayf qawm bid'u ma bid'uban oo bid'allama yimaadan illa istahallu fiha as-sayf haday dhacdo dhacdana seeftay banaystaan سيفتي بنا يستان حلقة وذا تاتك مسلم كي لا يعوى سيدنا ما كانوا خوارجون نقدين أي خوارجون نقدان نينكلو تابعية أيوب السختياني اللي يرهدو وحول الخوارج اختلفوا في الاسم واتفقوا على السيف نمانك خوارج تالي يرهدو مقعية ذا كالدوان مقعية كالدوان إليهن لكن محي اسكوافقا سيفتي اسكوافقا تقالتي اسكوافقا لا انت مسلمين تي اسكوافقا hadda soomaalida nimankan bidacda laga cililaaya gaar ahaan xafladaha mawlidka waxa san dhigaynaa hawliba xaflada mawlidku ay bidcooyinkooda ku weerar tahay xalkoodu waa si hadda xalkoodu waa in qaar badan oo ay ka mid yihiin khawaarij noqdeen maxaa u dhiliinay khawaarij noqdeen waa loog yahay wixii gobolada dhex ka dhacay qabaayil badan oo Soomaaliyeed ay la diriireen oo dhigoodii laay oo dhigoodii daadsheen qaarna waa ka adkaadeen qaarna iyaga ka adkaaday qabaayilkii Soomaalida dhigoodii banaysteen ayaga dhigoodii dhexdooda banaysto ayaga islaay haddii raysi koobi laba joogin oo odayaashoodii jabhadeed isku maqan yihiin oo dogti koobi laba ma joogan wali waa uu oomay in dhigi jabhadeed isku maqan yihiin hadba meel ka soo dhumay taglihay inay dagaalkii meesha ka bilaabanay rabaan waagu hore bidcay yar yar ay bilaabeen bidci bilaabeen waxa la lahaa waa niman tasbaxooda iska wata awraadooda iska wata xadradooda iska wata mawlidkooda iska mashquul sayhin saasa li jiri aw wixii la sheegay baa koo dhiga cabiyada noqday khawaarij wa mabtada qawmun bid'atan illa istahallu as-sayfa